يعني أدو تك ها والوزو دوين يا سيدا حقا أذيقو كلا وحق جيران وحال ربا سيدا دي الوزو دوين وقرح سبدان الوزو دوين وما حسن تحي دقال مياشن كاترسان ماليشيات كارقق حسيدا أحيا الشباب يا اسكو سو دي بي إذا ماذا قالبك سيدا يا هول قلادا كودا آق ودح يا عالبور يقرو عال كدي مركي يا حرير الله سو سميين سراكيش إذا ماذا قالبك سيدا يما داحد برنامج كخران يدقان عنيتا ماليشيات كا دي آر بي إيه قل مدوب dagaalamayaashan oo lagu kala magacaabay maxamed nuur bare iyo mawlid umar faarax ciiro ayaa sheegay inay ka tanaasuleen fikirkii guracnaa ee argagixisada iyagoo codsaday in la caafiyo diyaarna ay u yihiin inay la dagaalamaan al shabaab labadan xubnood oo argagixisada u qaabilsanaa qaybta jabhaadka mudana qaybka ahaa ficilada argagixisada ayaa xusay in go'aankoodan uu salka ku hayo kadib markii ay arkeen dhibaatada iyo xasuuqo kooxdan ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed faabarkas waxaan ku qadanay meel la yiraahdo dac dac ها بقى وانا قال السواق هذه من مذوبة بقى وانا قال السواق هذا دعانا ركاني دع دع ما قد دعنا ركاني دع ذي نكلي وحن جونا مذوبة هذه قاعد أنا عفر بلاده هن جوني ماشي كبعد وانا قال السواق هذه لبقى يبغى ذا هن وحن هن سدح بقولي عفرت أن أماش اسلوب تعبر هو تكدعات هو تكدع أنا بقول لوجو تعبر بق نكلي سدح ذي بقول بقول إياه عفرت أن حلاق هذه هي رق حلاق هذه مذوب ragga naga kala waxa nalo celiyay jubooyin koosan nalo celiyay shaqada aan qabahay anuu shaqo military ahayd oo nalo tababaray meel oo waxan joognay jaqahan joognay meel oo geer go'aanahan joognay meel oo wax ku imaan aan la arag joognay meeshaas afraatan saac gudad gudad si baxaleedan gudad iyo baraya ku jirnay inta wax loo sheegi karaan u sheegi rabaa oo baaqitaanka u dira dadka meesha joogo bal fikir macnahaada ee diintaada horta fikir kabaha lagu dukunay naftooda bal horta ka qoos qaada aabaha iyo hooyada wal isku nikaaxay shiiqaan isku nikaaxay bal horta asiga naftiisa haduu joogo weydii heesh lagu dukunay bal weydii waxyaalo badan oo xogaa naftiida aan ku dhaliilay waxna aad ka dhihi karin ayaa jira hadii aad wax ka sheegtana il gaar ahaan lagu fiirna hadana gaashaan la sare abdullahi cabdi raagi oo ka tirsan saraakiisha nisa ee galmudug iyo gaashaan la dhexe cabdulqaadir maxamed cartan gazaawe oo qayb ka ahaa soo dhaweynta xubnahan ka soo tegay al-shabaab ayaa sheegay in raggan ay xiriir la soo sameeyeen saraakiisha ciidamada sidaasna ay ugu suuro gashay inay isu soo dhiibaan kadib markii ay akhirteen dhibaatada argagixisadu ku hayaan shacabka soomaaliyeed iyagoo baaq u diray xubnaha weli ka tirsan kooxdan waa idin soo dhaweynaynaa marka hore soo dhawaada 14,000 ka soo dhawaada soo dhaweynshihiina iyo soo dhaweyntiinana wixii hadda ka dhima waa noo sheegi kartaan oo idin kugu sii darna waa mahadsan tihiin waxaan rabaa waxaan idin ballan qaadaynaa haddaad safkaas dhibaatada badan oo isqarxiska iyo adduunya la-aanta iyo aaqara la-aanta ka soo tagtaan inaad bagaaxaydaan waddankiinana si xorriyada aad ku joogaysaan haddii ay idinku cabsi geliyaan dadkii la qabto waa la gowraca ama waa la dilaa dhibaatadaas dadka iyakaa ku haya waan soo dhaweynaynaa inay dalkooda iyo dadkooda dib u xoreeyaanna waa rajay doonaa waxay isu soo dhiibeen raggaas dhibaatada ay arkeen waa ay ka dhex arkeen nimankan shabaabka dhexdooda duruufaha ku haysta iyo dhibaatooyinka ku haysta ayay arkeen dhibaatooyinkaas xanuunkooday ayay uga soo baxsadeen xorriyad ma leh waard lama hadli karaan xaasaskoodii iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodiina lama hadli karaan intaas waxaa ka dheeriya inay daroogo iyo dhibaatooyin badan u geysteen oo qof kasta ay la daba joogaan inay cirbad ku dhuftaan si uusan xorriyad u helinin mabda' iyagu ay aaminsan yihiin mabda' aan ahayna inay sasabaynin marka waxaan ugu bashaaraynaynaa dhallinyarada meeshaas ku jirta ee la qalday ee la marhabaabiyey waxaan leenahay dhallinyaro isoo dhawaada haddii ay soo dhiibi waayaan dee waxay marayaan kuwii hadda birdheer oo kale meesha la yiraahdo ceel dheer oo kale waxa ay marayaan oo kale marayaan wixii la marsiiyey marayaan iyo meelo ka sii xun ciidamada qalabka sida ayaa howlgallo ka wada qaybo badan oo galmudu ka tirsan taasi oo keentay in horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan ay ka soo goostaan al-shabaab iskuna soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka iyo galmudug iyagoo ka soo gelaya aagaga howlgalladu ka socdaan ee gobollada mudug iyo galguduud dagacna aad u tag ha saa soo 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 ibraahim cali isaaq iyo isaaq mukhtaar ayaa waxay sheegeen in si qasab ah looga soo kaxeeyey gobolka Bakool balse maanta ay ku faraxsan yihiin inay ka xoroobeen xarkihii kooxda xagjirka ee Al-Shabaab markan neolan ganacsade wahay deegaan leerow abal hudur hoostaga roogi markan ada saana deegaankaas in roogi meelo la hawhiri deegaan yaro
تمیسیت کیلومتر دیگر که آنجا را کرکار لهرا لهیشی همین علاوه بر دیسیت سه همین نمیآورد تیغلو لیشانی تیغلو تو من یا سده معلومات تو من فرمالمات تقریبا هکیری نی مرا حبسه اینو نکوبدن اسکدینی لغا سلسکی یا ولایونی هیری رنگ سفرفر نی مرا کن داد اونو نامید هایی بوده سدیان نیفهمیه اونوی باید منعنا مسکن او سعی می‌بوند فرهت کنم. انتی افربیل ولام هنگ جر نی محبوس. یا هنگ جر نی. البور میل در اخیر نی. او گرد اتیس لیک جر. اوکی من تو درنگ آواست ده. فرهت وایم درنگی. گودومیه کو حیران که دیگر که عده کبیر عبدالکریم احمد دقتاغ یا عبدی تکی یا فارع وقت رسان برلمان که قلم دو قیا حسی. این لبضان این دلان یه دای سودی با ایلس و حریرن عیدا مذاید که دیگر که وحنا يكو باقين إنكو حاو دقال ما يال شباب يسو ديبان سيغو بحان حيرات اللغو هايو وحا ميشان كسو دوينو سو ديبانو يميد لوان او كترسان سيدي نوشيكين كنا سو اسكن سو ديبان ارورغا الشباب ارورغا عدو ومت سوماليات او كمهاتك كو هايا انوكو نسي ادي ادا سو دويني وحانا كسو اسكن سو ديبان ايري شرف لأ وعديكو رهوسي مادا ميشان ساكا سو ودني كعمل فرنا نكسر دوينها ده نو نلتشو عن سدي هري لو جب باقنا بلن كوفها قف كي سودي بين سفن على سودي أنا ونا حلك ما حب باق أقدر إن إني سودي بين أنت كله أو كهرسن عدوك أسر حلنا وياشا وأنت وحنا الكان جب شو قلنا هاي لمنين أو كتر سنة كتر سنة كم كتر سنة هدي ركتر سنة قواريست الشباب إلى هاي قعدت ذو كسب بهي وسودي بي أيام جب شو قلنا هاي دیگر که عادی که برای اسکسو دیبن عالن های آنوقت کوبان دولتی دیگر که یه دمادی دم اسلامه و مسیحیه دوده یه دکسیه دوده یه بهره دوده این انتخابش دوشن ولی رسول بابیه دین لین که گذیو دیابت این خود مرکز آگلان لین های عیدان که نسای که حالا گلگل می‌دونه یه لغوره گیرگان اسکسو دیبی سی بارتان دیاره از لغو سامیو ayow ma san tahay wa intaas ka sii badan waa lagu soo dhaweynaya sida xagga adiga oo kala oo xagga jirana waxa la rabaa sida adiga lagu soo dhaweeyo quruxda badan in loo soo dhaweeyo waa ma san tahay dagaalamayaashan ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ah ee al-shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada qalbiga sida ay howlgalada ka wada aaga u dhaxeeyay Eelbuur iyo Gurceel kadib markii ay xiriirada la soo sameeyeen saraakiisha ciidamada qalbiga sida iyo madaxda barnaamijka qaran ee dhaqan celinta maleeshiyaadka DRB ee Galmudug dagaalamayaashan oo lagu kala magacaabay maxamed nuur bare iyo mawlid umar faarax ciiro ayaa sheegay inay ka tanaasuleen fikirkii guracnaa ee argagixisada iyagoo codsaday in la caafiyo diyaarna ay u yihiin inay la dagaalamaan al shabaab labadan xubnood oo argagixisada u qaabilsanaa qaybta jabhadka mudana qaybka ahaa ficilada argagixisada ayaa xusay in go'aankoodan uu salka ku hayo kadib markii ay arkeen dhibaatada iyo xasuuqo kooxdan ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed barkas waxaan ku qadanay meel la yiraahdo dac dac ها بقال ونقال السواق هذه من مذوبة بقال ونقال السواق هذا دعانا ركاني دع دع مك دعنا ركاني دع ذي نكلي وحن جبنا مدة هذه قاعد أنا عفر بلاده هن جبني ماشي كبعد ونقال السواق هذه لبقى يبغى ذم هن وحن هن سدح بقولي عفرت أن أمانش لو تعبر هو تكدعات هو تكدع أنا بقول لو تعبر بق نكلي سدح ذي بقول بقول إياه عفرت أن حلاق هذه هي رق حلاق هذه مذوب رجل نجح كلامه وحنا لوق اللي جبوين كوسان نلوق اللي تقاضى عن قضاء هاي أنا وشغل من التري هاد أو نلوق تها براي مال أو واحد جوجنا جقة هن جوجني مال أو جرق أنا هن جوجنا مال أو وحكو إما عن الأرنج جوجني ماشى سقف راتا سق جدد جدد سبحان الله عن جدد يبرايا كل جهني أنت وحلو شيء كلامه شيء غرابة وباقتان كان أدرى ده كم ماشى جوجو بالفكر معنى هذا الدين هذا هو الفكر كباها ولوجود كنا النفط هذا، بالهرت كقوس هذا، أباها إيه هاي ذا ولا سكنك حي، شيء قان سكنك حي، بالهرت أصير النفطي صدق جو ويدي، هيش لوجود كنا بالويدي، وحيال بدن وحوجا النفطي ذا عن كل ليلي، وحنا أتكليه كلن، أيات جرهدي أضحك شكتنا إل قارحان لوفيرنا هذانا. قاشان الله سر عبد الله عبد الراجي وكتر سن سراكيش النساء قل مدوب. يا قاشان الله دحي عبد القادر محمد عرتن جزاوي وقيب كاهس ودوين تحبناها نكسو تجي على الشباب يا شيخي إن رجعنا يحرير لصو سمايا سلاكيش عيدا مدى سيداسنا يغسو رجع شهينا يسيسو ديبان كدب مركي يا خيرتين دباتة دارق جحسادو كوهيان شعب كسو ماليات يوغو باقود دري حبناها ولي كاترسان كوحدان
وأدين سود ويني نمر كهر سود وهذا أفرت هون كي بقول كسود وهذا سود وين شيء هنا يسود وين تي إننا وهي هذا قدم ونوشي كرتان إنك وصي درنا وما سنتهين وحان رب وحان إذا بلن قاعدة هنا هذا صف كاس دبعت هذا بدن أو إسقر حس كي الدنيا الآن تي آخر الآن تأكل صوت كتان إن أتبقى حيدا ودن كي إننا سحر يدا أتكشوا جيسان هدي إذا كعب سجليان ذات كيل لقبته والجورع ما والديلا دبعت هذا ذات كأيك أكو هاي وانسود وين هنا إن الدلكو ذا يدكو ذا دب أحرايانا ورجيدونا waxay isu soo dhiibay ragas dhibaatooyay arkeen way ka dhaxarkeen nimankan shabaabka dhexdooda ee duruufaha ku haysta iyo dhibaatooyinka ku haysta ay arkeen dhibaatooyinkaas xanuunkooday ay wa soo baxsadeen xurriyad male waard lama hadli karaan ee xasaskoodii iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii lama hadli karaan intaas waxa ka dheeriyay inay daroogo iyo dhibaatooyin badan u geysteen oo qof kasta ay la daba joogaan inay cirbad ku dhiftaan si uusan xurriyad u helinin mabda ayagu ay aaminsan yihiin mabda aan ahayn inay sasabaynin marka waxaan ugu bashaareynaynaa dhalinyarada meeshaas ku jirta ee la qaldan ee la marhabiyo waxaan leenahay dhalinyaro isoo dhawaada hadii ay soo dhiib waayaan taa waxay marayaan kuwii hadda bir dheer oo kale meesha la yiraahdo ceel dheer oo kale waxay marayaan oo kale marayaan wixii la marsiiyay marayaan iyo meel ka sii xun ciidamada qalabka sida ayaa howlgal ka wada qaybo badan oo galmudug ka tirsan taasi oo keentay in horjoogayaal iyo milishiyaad badan ay ka soo goostaan al shabaab iskuna soo dhiibaan ciidamada dawladda federaalka iyo galmudug iyagoo ka soo galaya aagaga howlgaladu ka socdaan ee gobolada mudug iyo galgaduud